السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمانا خيرتها شرفتها لأمالك السو جوكتان سو دوادة وحارمنا هالكن إن أغاها ظلنو مرن سوكر الحق لي أما بشك لقليجي إن على شدة نديرها نيروس إيادنا لفتيدو واي كفل عليسة هذا من حوجي هاي دادك كمران سن مرنك قرنجيوت على شأحان يوه أبهد يخويدد إدهيهين waxaa kale oo idan aan ka hadlayna hadii ee beedmo heesta ee xalay ay soo qaaday ee ilmada ka keentay gabadhu hadaba muxuu ahaa uqdada iyo dibka ku jiray ee gabadha ay la ooyday arrimahaas oo dhamaad doon insha Allah halkan inaan ku faaqidno hadii ee beedmo hadii aad ku cusubtay channelka subscribe like share intaba waa inoo muhiim si markasta oo aad share gareysaan like gareysaan muqaalka naga waa si baahaya dad badanna waa gaaraya هدي انتاسي ان كغسو لابنو نذيرة نيروس وقبر صوماليات حاسة دقن وحي وذو تشوغان انان اساق اللفتي سفنان اولي رادو عيديد ننكستبا واقو قرنيا وهادو قف اي كاقرسون تحي ما اي جرتو انكستا او قور هوري اي صو مرتي بلسي كاني وحا او نغضي متكي اي كدكتي ما دامه la dareemi karo farxadda iyo reenreenta ka muuqatay heesta markii ay wada qaadisay weliba sayigeedana garab taagna heestu waxaa ka qubatay gabadha ilmo taasi weliba heesta nuxurkeedu uu ahaa kalgacaylka iyo reenreenta guurka iyo dadka marka ay wada joogaan guurku markii labada qof ay isku qanacsan yihiin raaligan iskaga yihiin farxad iyo reenreen ka badani ma jirto balse guurku haddii uusan ahayn mid lagu qanacsan yahay qofkana dookhiisa uu garab maro guurkaasi waxa uu noqonayaa mid aan lagu liibaanin waxaad dareemi kartaa ilinta ka qubanaysa in ay tahay ilin farxadeed haddii intaasi jacaylkeeda aan kaga dhammaanno waxaa soo baxay maanta oday waayiil ah sheegtay in uu yahay aabbaha dhalay nadiira nayrus gabadhaasina ay ka dhuntay xilli hore balse markii uu ogaaday ama dadka u weydiiyey halka ay ku nooshahayna uu ogaaday in ay tahay gabadhan nadiira ah in isaga uu dhalay dhici karta odayga dhowr qaybba aan kala qaadnay in arrintan uu sheegayo ay sax ay ka tahay oo ay jirto gabar ka dhuntay oo uu raadinayo dhici karta in dad ay mataqaana ay dhaheen khalkhal geli farxadda iyo guurkan si arrintan iyada ah mataqaana ay u fashilanto farxaddana gabadha looga jabiyo oo ah sanad guuradii guurkeeda iyada iyo ciidid odaygu waxa uu sheegay in gabadhan ay ka maqan tahay balse waxa meesha ku jiro la ogeyn amaba odayga laftiisaba uusan ogeyn in adduunka hadda xilligan la joogo uu jiraa wax la yidhaahdo DNA laga qaadayo la ogaanayo qofka isirkiisa iyo halka uu kasoo jeeda iyo cidda sheeganayso waxaa jiray hadda ka hor baahin halkan aan ka baahinay nin 45 sano jir ah raadinaya baadi goobaya ehelkiisa balse markii la baahiyay kadib dhowr qoys ay soo sheegteen dhaheen ninkani annaga ayuu naga maqan yahay weliba ninkaasi aabihiis lama haynin hooyadii ayaa haysatay iyadana way u diiday inay u sheegto cidda uu kasoo jeedo ninkaasi oo jiif iyo joog intaba mataqaanay diiday dhaarna ku maray in maalin maalmaha ka mid ah in uu la midoobi doono lana kulmi doono qoyska iyo cidda isaga uu kasoo jeedo bini-aadanka sidiisaba markii uusan haysanin meel uu ku tiirsan yahay dhibaato badan baa mataqaanay soo gaaraysa dadka markii ay haystaan hooyo iyo aabo arxan iyo qaraabo iyo dad qabiil uu qofkaasi ku abtirsanayo inta badan ma dareemi karo muxuu ahaa meesha iyada ah ee faquuqa ka jiro iyo muxuu ahaa waxa bannaan ee halka iyada ka jiro laakiin waxa uu dareemi karaa markii uusan intaasi midna haysanin waxa uu dareemayaa in meeshaasi dhib weyn uu ka jiro inankaasi 45 sano ayuu waxa uu raadinayay ehelkiisii qaraabadiisii iyo dadkii uu ka dhashay balse dhowr qof oo isku qabsaday arrinta iyada ah waxaa suurto gashay in dib markii dambe uu u helay oo lana midoobay
hadda waxaan ku soo wadnaa odaygu waxa uu sheegay in gabar ka maqan tahay nadiireen la yiraahdo nayros dib u ka raacay iyo muxuu ahaa weliba uu tilmaamay meelihii ay joogtay laakiinse taasi ku mashquuli mayno markiiba waxaa mataqaanaa diiday ka hortimid nadiire oo tiri odayaasi miyaa lagu soo falaashay arrintan wax ka jira malaha taasi ood garanayso in ay sheegtay iyada in ay leedahay aabbe iyo hooyo ay garanayso la yaqaano qof dhumayna aysan ahayn markii saas lagu leeyahay qofkaasi markii hooyo aabba uu leeyahay dadka deriskana aysan ku xaman jirin qofkan derbi baa laga soo qaaday iyo waa derbi jiif iyo ma ahan mataqaanaa reerkan baa korsaday waa la garan karaa inta badan dadka markii ay dhumaan ama meel laga soo helo soomaalidu way iska war badan tahay haddii shay yar maanta uu kaa dhaco ama si kaa noqdo isla markii waxaa arkaysaa isaga oo suuqa yaala haddii maanta gabadhan laga soo qaado dhul amaba duur iyo wixii la mid ah waxaad dareemi isla markiiba in soomaalidu isku sheegayso iyadana wixii mataqaanay uu gaarayo haddii uu gaari lahaa hadalkaasina gabadhaasi mar hore ayay mataqaanay hadda say u shacbaxsan tahay fanka ugu jirto ugu faraxsan tahay guurkeedana ma aysan noqon lahayne qof murugaysan oo kurbo deris la ah ayay mataqaanay noqon lahayd qof nolosha ka dhacay ayay mataqaanay noqon lahayd ilaa iyo qof ka tagay moogi marka waxaynu leenahay odayga waa in isaga laftiisa uu dib iskugu noqdo qofa ka maqan u raasado haddii uu ku adkaysanayo uu leeyahay ilaa wa ilaa gabadhaasi tayda weeye haddii uu ku adkaysanayan dihaas ka bixiyo lacagta d n eda iyada lafteed diyaar bay la noqonaysa waa lagala hadlayaaya laakiin intaas ka hor suurtagal marna uma noqon karto in qof la garanayo hooyadii aabbihii in uu sheegto uuna yiraahdo aniga ayaa dhalay marka calaa kulli xaal soomaalidu way qaxday soomaalidu abaaro badan baa soo maray soomaalidu way kala fakatay dad badan baa la isku raadinayaa isbuuc dhaweyd waxaan halkan ka baahinay amaba mataqaanaa aan qeyb kasoo qaadanay cabdicadiis riyali gabar baadi goobaysa hooyadeed 32 sano laakiinse fayla alxamdu dib bay mataqaanay ula midooday reerkeedina ay u heshay kadib baaritaan dheeroo ay mareen marka sidaasoo kale qofka haddii mataqaanaa uu dhumo reerkoodana ay la yihiin hagaadhi maalin waa uu la midoobayaa waa sida saxda marka hadda waxaan leenahay marka reerkaasi isku faraxsan yaan farxadda naga jabinayna inaadeero ka qalle daawadayaal intaasaan kusoo kowayay barnaamijkan intaan barnaamijkan mid kaxikumahdii ay beedmo saasi nabad gelyo.